مرشح حمد حوينا حسبك وطني يرئيس الوزارة وحجينك ودك يتوبية أي كلن كده حمر أي مجال ده هرجيسة يدو إلى وردية ذا أي وربعين تحقق عليه السنة أي شيء جيان إن فرين قارة أو صوف رئيس الوزارة ودك يتوبية أبي أحمد وسيدي سياسيين تسومالي لان لا في لا يوه إن أي مشارها أو قبنا يان شط صندوق صوص عطاي مد حوينا بيه يا عبد الرحمن عرو هذا ما فرين تاسم حيتها عبد الرحمن عيسى صيحة دو مدحوينها سومالي لان نقضوه مسيح بقادي دونا هشيس كي صفقرات يا سومالي لان اي قوسيكا كقبدي لان يسي ودن كيتوبيا وربحين تينان اي نكوفا لغاين اي ناقض بضاسي هشيس كيتوبيا يا سومالي لان اي اه ميد معنوين وليه دين عيادا ايضا او اقوانسي عالمي اي سومالي لان سور رادين يسي سدح يا صدن كيسا نادودي او قدن بيسي مدحوينها اللي حادي هاتن لطورتي لبدا مرشح كو يهي بنا وحا او كو خسبين يهي ينو حالكي كاسي ان بقادة سياسة دقوري سوديبكا او عانو قلي حنن جدكي اريمها دبادة ايو دبلوماسية دي سومالي لان اي او جيحضي انا يقوسي عالمي كو تابتو مدحوينها لطورتي او اي شقابة دني او تالو ايا وحا كميدا هشيسكا ايتوبية ايو سومالي لان و اهامي دقال دبلوماسية ديد جيسكا كدلي كاسي او اي سيوين واسو هرچيستين ودامادة ديرسكا لا سومالي لان يجبوتي يو سوماليا مدحوين بيحي ايا اولوليهي سيو بوغيسا سياسة دي حسبك كلمية وحاكو كاها اغوصي عالمية او اي سومالي لان حرشو حالكا مرشح مدحوين حسبك معارض كاها وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو اي كو كاها يبوغيسا سياسة iyo wax qabadkiisa uu ballan qaadayay ee ku kasbanayay codadka shacabka Soomaaliland difaaca qaranimada iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba muxuu ahaa kulanka dhexmaray raisul wasaare ku xigeenka wadanka Itoobiya oo ka soo qayb galay aas qaran oo loogu sameeyay magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo Allahu naxariiste iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir iyadoo la kulmay dhammaanba murashaxiintii ku heldamayay doorashooyinka Soomaaliland marka laga reebo Faisal Cali Waraabe madaxweyne Biixi ayaa ku qaabilay madaxtooyada wafdiga kan oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Cakchar iyo wufud kala duwan oo ka yimi Itoobiya kuwaasi oo uu hoggaaminayay raisul wasaare ku xigeenka wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ila wareeriyadu ay sheegayaan inuu fariin diblomaasiyadeed soo faray ergeygan Soomaaliland aaska qaran kala soo qayb galay hoggaaminayayna wufudii ka timid dowladda Itoobiya fariintan ayaa salka ku haysay siyaasad baqaadka heshiiska iyo safgalada ee Soomaaliland iyo Itoobiya yeynay tii sababi diyaar u tahay aqoonsi caalami ah inay Soomaaliland ugu dhawaaqdo Soomaalilandna ay fariisiki military ku wareejiso oo loo beddelo heshiis rasmi ah heshiiska iyo safgalada ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen sanadkan dhamaadka haatan ah bilowgiisi Abiy Axmed ayaa sheegay labada murashax ka yimaadaba inuu la shaqayn doono oo aanay u kala soqeyn siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliland hase yeeshee ay labada dhinacba ku shaqayn doonaan danaha labada dal ay leeyihiin iyo diblomaasiyada derisnimada oo ay ka gaaraan horumar murashax madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciirro ayaa waxa uu sheegay sida ay la wareediyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen inuu diyaar u yahay si aan baqaadka heshiiska ay safgarada Itoobiya iyo Soomaaliland ee aqoonsi iyadoo madaxweyne Biixina uu ahaa qorshihiisa koobaad ee haddii dib loo doorto uu fulin doono kaasi oo ay aqoonsi caalami ah Soomaaliland ku helayso wadamo tiro badan ayaana u diyaar ah inay Soomaaliland aqoonsadaan Itoobiya dabadeed doorashada dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta ka hara qaaday bagcadan geeska Afrika caanka kaga noqotay horumar iyo waxa ka suurtageli waayay wadamada deriskeeda ah ee aqoonsiga caalamiga ah haysta inay si fudud ku suurtageliso isu tashiga shacabka reer Soomaaliland maanta oo muuqda inuu noqonayo mid miro dhalaya oo ay helaan wixii ay u soo samreeyeen 33 sanadood.